أيها العبد المسلم ما doonaysaa inaad ka mid noqoto addoomaha ilaahay u jecel yahay inuu ilaahay ku jeclaado waa darajo sare adigu ilaahay subxaana watacaala inaad jeclaata way sahlantay ilaahay waxa ku dhan wixii aad ku jeclaan lahayd oo dhan hadday noqoto magacyadiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa dhamayska tiran iyo hadday noqoto nicamka aan la koobi karin ee ilaahay uu ku siiyey laakiin arrinta culus ee muhimka ah ee addoomaha inta gaadhaa ay yar yihiin waa inuu addoonku noqdo addoon ilaahay uu jeclaado addoomihiisa uu ka dhex doortay haddaad doonaysa kuwa inaad ka mid noqoto ittaqi illaah ballankaad ilaahay la gashay oofi waxaad ilaahay kula ballantay inaad u hoggaansanto ood muslim ahaato muslim xaqiiqiya noqo oo dhaba laa muslim billisaan muslim carabka uun muslimka ah oo qalbigiisa islaamku aanu ku weyneyn iimaanku aanu camirin islaamku dhaqankiisa iyo camalkiisa iyo noloshiisa aanu maamulin ha noqon muslimka noocaas kun musliman xaqiiqiyan muslim dhaba noqo oo islaamnimadii ka dhab sheego istaslama lilaahi xaqa ilaahay si dhaba ugu hoggaansamay ka soo bax ballamadaad ilaahay la gashay ilahay baa ku jeclaan doona balaa man awfaa bicahdi waataqaa faina allaha yuxibu lmuttaqiin qofka ballankiisii oofiya allah ka baqo oo diinta ku camal fala ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa muttaqiinta ah kuwa ilaahay waa jecel yahay addoon ilaahay uu jecel yahayna wanaag mooyaane dhib lama kulmo guul mooyaane guul darro lama kulmo ilaahay subxaana watacaala addoonka uu jecel yahay waxa uu jecel yahay buu siiya addoon ilaahay uu cadaabay ama uu halaagay waa addoon aanu ilaahay subxaana watacaala aanu jecelayn faina allaha laa yucadibu cabda axaba ilaahay ma cadaabo addoon uu jecel yahay ayuha almuslimuuna cibaad allah kulu hadihi اlumuur wagayruha kahiiru madkuuru fi kitaab illah arrimahaas iyo kuwo kaloo fara badan oo tilmaamaya wanaagyada adduunye kuwa aakhiraba sababaha lagu gaadhaa kitaabka ilahay bay ku xusan yihin ilahay kitaabkiisa aynu akrino oo aynu la noolaano oo aynu akrintiisa baranno oo macnihiisa aynu fahano oo ilahay kitaabkiisa aynu ku camal falno guul adduunye aakhira ayaynu gaari doona